Saka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu halkan ku ansixiyay xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dawladda. Runtii xeerkaasi golaha wakiilada uu ka gudbay uu ansixiyo xeerkaasna waa ansax. Aniga su'aashaad weydiisay runtii 12 cutub ee uu ka koobnaa xeerkaasi baan anigu waan ka codeeyay oo maan codeynin. Sidoo kale wuxuu noqonayaa 87 qodob, 87 ka qodobna maan codeynin. Way ku jireen qodobba aan markii hore intii doodu socotay aan soo jeediyay oo la qaatay oo xeerkaana ka mid ah oo imikana sidaa ku ansaxay. Laakiin waxaan diiday waxay ahayd cutub marka loo eego 12 cutub ee cutubka loo ansixinayay. Cutub walba waxaan u arkayay inuu khaladaad ku jiray. Waxa koowaad ee aan diidanahay gabi ahaanna waxay ahayd sidaad arkaysaan xeerka waxaa ku qoran xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dawladda Soomaaliland. Waxa uu ahaa in xeerka aasaaska hay'adda iyo xeerka shaqaalaha la kala saaro. Markii la soo gudbiyay xeerkan ee golaha wakiilada loo soo gudbiyay ay hay'adda shaqaaluhu soo gudbisay, xeerka magaciisa wuxuu ahaa xeerka aasaaska shaqaalaha dawladdu ahaa. Waxay qarisay markaa oo hay'addu aanay soo gudbin oo sheegin inuu ku jiro xeerka aasaaska hay'adda dawladda oo uu sheegayo dastuurka Soomaaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama xeerkani aanu ka kooban yahay laba xeer oo la isku daray oo ah xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo labada xeer kale yahay oo halkana lagu mideeyay, anigu waxaan diidanahay oo aad ogeydeen oo doodii xildhibaanaduna 64 xildhibaanoo diiday doodii hore soo jeedintoodii inta ugu badani ay ku jirteen xeerka la kala saaro. Aniguna aan xildhibaanada ka mid ahaa xeerka la kala saaro, lama kala saarin. Xeerkii halkan laba laga dhigay. Xeerka labada ahi waxay kaliftay in xuquuq badnayd oo shaqaaluhu heli lahaa oo shaqaalaha ay ahayd xeerkani waa xeer weyn, waa xeer muhiima, waa xeer ay ahayd in aad looga taxadiro oo shaqaalaha Soomaaliland waa cududda ugu weyn ee bulshada Soomaaliland u adeegta weeye shaqaaluhu. Sidaa daraaddeed waxay mudnaayeen in laga dhigo xeerka shaqaalaha dawladda keliyaba lagu ansixiyay, hay'addana la gaar yeelo oo iyadana sideeda loo gaar yeelo sida dastuurku u gaar yeelay iyadana loo gaar yeelabahayd. Arrintaasi may dhicin, lamana samaynin. Sidaa daraaddeed go'aan kaygu wuxuu yahay inaan diiday xeerka gabi ahaa antiisaba anigu aanan u codeynin. Laakiin xeerku dhowaa ansax, golaha wakiilada u codeeyay waana xeer ansaxa. Laakiin anigu arrintan diiday, taasay ahayd xaqna waan u leeyahay qof kasta oo mudane kasta golaha wakiilada ahayna. Wixii uu sidaahdo qaranka dhiqamayso, cadaaladda bulshada na kuma wanaagsana inuu ka codeeyo oo aanu qayb ka noqonin. Waxa uu arkay inay khaldan yihiin. Marka anigu waxaan u arkayay xeerkaasi runtii inaanu hayn xeer maanta u bisil Soomaaliland in lagu ansixiyo sidaa umaan arkaynin. Waxaad arkayseen xuquuqaha fasaxyada oo kale haddii aad eegtaan, yacni wuxuu tilmaamayaa qofkii oo ku jira shaqadii oo muwaadina oo fasax qaatay oo dabadda jooga oo wax baranaya oo fasax sharciya qaatay in mas-uulka hay'ad dawladeed u yeedhi karo fasaxiisa ka soo celin karo isagoo hadduu doono. Markii xilliyadii ugu dambeysay ee taxanadiisa ku jira isagoo tisis buugiisa difaacanaya ayuu sheegayaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa fasaxyo badan oo uu qofku qorshaystay oo fasax sanadeedkiisa ka mid yahay oo isagoo hadduu doono balaangareeyo oo qofkii meel waddanka dabadiisaba hadduu doono ku maqan, inuu tilmaamayo in mas-uul hay'ad dawladeed uu amri karo inuu sida ugu dhaqsaha badan soo noqdo oo shaqadii soo galo isagana ogolaanshiya laga haysan. Waxyaabahaasoo dhan markaad eegto waxaan u arkaa xeerkaasi runtii anigu aan u arkaa inaanu hayn xeer aan maanta u bislayn runtii in gacan loo taago. Laakiin dee mar haddii golaha wakiilada ansixiisaas aan sax ku yahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.